السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يلي دي لها انتين با ميل والبوض عالم كاكتشوك تاع ومقال كي يقويدي كسو غاريو كسو دواد وركي في دمو ايدي كمان ايا استوديها تلفيشن كي استار كولي ايا هاي مغالا ده هرقيسا وحان ايدي ورمي دون تاع ادي ربي راليك النقضو انيقو نشاط فرحان عليا قدو بدا ورالك عالم كداود يلان ديوكو هاينو وحاكم دا madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi. Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa mar ka soo saaray hantida guud ee qaranka waqtiga kala guurka. Safiirka dawladda Djibouti oo fadhiya magaalada Hargeysa ayaa hambalyeeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka cusub ee Soomaaliland. maraya wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi. Madaxtooyada Soomaaliland ayaa ka hadashay doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq isbitaal dibadda u fidiyay wiil ka xanuunsanaya wadnaha. gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa ka hadlay xubno ka tirsan xisbiga wadani oo sheegay in la xiray. kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan intaynaan u gelin faahfaahintooda aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.